gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar oo ehelyaan ku-xigeenada duqa magaalada muqdisho dhinacyada maaliyadda iyo howlaha guud axmed xasan iimaan cumar cali cabdi xildhibaan khaalid macow agaasimayaal maamul iyo qaar ka mid ah shacabka degmada xamarweyne ayaa maanta xariga ka jiray kawaanka hilibka iyo khudaarta degmada xamarweyne ee gobolka banaadir kaasoo dayactir lagu sameeyey cabdiqaadir maxamed cabdiqaadir ayaa ka mahadceliyey mashruuca lagu dhisay kawaanka gudoomiye adaa meeshaan dhagax dhigay waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah wax dayactir ah ma helin laakiin gudoomiye fikraddaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta ilaahay wuxuu noo soo hargeliyey in la soo gebagabeeyo waxayna socotay muddo sanad ah run ahaantii dhib badanna waa kala kulannay dadku waa bini aadan iyo dad ganacsato ee waaye dhexdaan ay ku ganacsanayeen inta badan waxaan kala dagaalannay dhexdaan inaysan ku ganacsanin goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda axmed xasan iimaan duqa muqdisho cumar finish iyo xildhibaan khaalid macow ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay kawaanka iyo suuqaba waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican maalin walba iskajwalka waa buuxaa meela la furaa marka taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo sida loogu jiro in la hormariyo caasimadda iyo infrastructureka intaba aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa tiimkii iyo koodigii waxa ka soo qayb qaatay iyo dhammaan maamulka ugu horreeyay guddoomiyuhu dadaal fiicana muuqda dadka shacabkaana waxaan u dardaarmaynaa in meel walbool dhisay ilaashadaan dadka marka laga shaqaynayo iyaga dantooda oo dalkooda iyo deegaanadooda dib loo dhisaayo inay gacan ka geystaan hadday ka geysan kareenna waa mahadsantihin ay yidhaahdaana laga rabaa oo ay taageeraan laakiin inay ka hor yimaadaan ee horumarkoodii iyaga lagu qasbo nasiib darro waay wax la aqbali karna maaha mana ka yeelino sidaas inaad burbur iyo wasaq iyo dac aa fadhidid ha kugu filnaato 30 sano soddon sano kadib jidkan maxaa la iga rarayaa meeshaan mushkayga maxaa loogu imaanayaa aan halkaygan wasaqda ku daadiyo aan dayacnaado ka yeeli mayno dayacaadu duruufay ahayd waxaan xoogga saarnay in dayacaadii laga baxo oo dibudhis iyo bilic iyo nolol loo gudbo nala qaata min fadlikum arrintaas dadka ku ganacsada bannaanka oo hilibka ku gada maamulka waa maqlayaan maantay kadib haddii lagu arko adinkaa laydinkula xisaabtamay goobtoodii waa tan diyaaray u tahay ha la soo raro ha la keeno kawaanka hilib ha kaa xaroodo qudaarta booskeeda ha ku xarooto qayb kasta oo ganacsiyahu booskii ay lahayd xamarweyne lagama riixin oo lama rarine waa ugu yaaliine ha ku ganacsadaa madana gudoomiye waxaanu kuu sheegaynaa annaga haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka haddaanu nahay iyo dadkeedaba waa ku garab taagannahay waa idin garab taagannahay deegaanka horumarkiisa maarta inaan qayb ka qaadanno ma rabna keliya suuqaane waxaanaga jiro waxyaaga mashruuca deegaanka isaga aad buu u badan yahay hadday tahay caafimaadka nadaafadda hadday tahay hadday tahay maxaan ku yiraahdaa jidadka hadday yihiin dhinac walbo maarata oo deegaanka nolosha quseynaya cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicisaykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho